مدحوينها جمهوريادة سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي ايا سوين لو سوغيا خطبت سنديد كيس او كهور جيدين دونو سيديد دبشان اينو كو قدو جرنو لبادا قولي وحان الله فيلا يا اينو دمان كاقا حد لدونو هرو مركا اي سميسي حكومة ديسو يا عقبادها وقت كان حادر كا احريال ورباهين تحقوقا الايا ساسي هو ساو هشاين نقول كمي دا خطبت دا مدحوينها او جيدين ايو بشا سيديد دي دا ايو قدبادا او ديرا دا سارا ايو وحان اينو كسو كوبينا وربحين تينن madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waraaq ka soo baxday ayaa waxa lagu mudeeyay khudbad sanadeedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waraaqdaasi oo sheegaysay 8da bisha inuu labada gool ka horjeedin doono hadalkiisa dastuuriga ah madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa la filayaa 4 qodob inuu kaga hadlo khudbadiisa dastuuriga ah 8da bisha uu ka horjeedinayo labada gool qaran waxana koob ka noqon doona xiisada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool 3 bilood ee ugu dambeysay ka loosnayd taasi oo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan haadirka ay ku hayaan gacanta amaanka iyo nabadgelyada guud ahaan gobolka Sool miiska wada hadalka in la isugu yimaado oo la iska laabxaado xiisada taagan oo ay diideen xulufada bariga Sool iyo faragelin qaawan oo ay ku hayso xuduudaha iyo soodimaha Soomaaliland maamul goboleedka Puntland Soomaaliya qodobka koobaad ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi diirada ku saari doono khudbad sanadeedkiisa ayaa ah sidii nabadgelyo waarta loogu dhameyn lahaa xiisada tan sida oo kalena wada hadal la isugu iman lahaa lambar 2 wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo gacmo-gacmaynta ay Soomaaliya ku hayso Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu diirada saari doonaa sidii ay uga mid dhalin lahayd jamhuuriyadda Soomaaliland hadafka ay soo lahayd 2-3 sanadood ee ugu dambeeyay oo ahaa in muranka madaxbanaanida ee waddanka Soomaaliya kala dhaxay xal waara loo xilo waxana uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi diirada saari doonaa sidii wada hadalladu u sii socon lahaayeen iyo sidii ay Soomaaliya u joojin lahayd gacmo-gacmaynta ay Soomaaliland ku hayso guddida dhinaca ka rarane Xasan Sheikh Maxamuud uu sheegay inuu isagu soo diray ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka hadli doonaa taasi oo uu daaha ka rogi doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi midnimada uu Xasan Sheikh Maxamuud doonayo iyo xeeladaha siyaasadeed ee uu wada inaanay suurtagal ka ahayn Soomaaliland lambar 3 khudbad sanadeedkiisa dastuuriga ah waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaga hadli doonaa doorashooyinka Soomaaliland oo labadii sanadood ee ugu dambeysay ay ku kala fogaayeen mucaaradka iyo muxaafidku kuwaasi oo ruqsaddii la siiyey 3 xisbi qaran ee 10 sanadood ahayd ay waqtigan dhacday loona baahan yahay in la dardargeliyo doorashada ururada iyo asxaabta badan sidii ay uga qabsoomi lahayd gudaha Soomaaliland madaxweynaha ayaa ku adkaysan doona sida ila wareediyadu sheegayaan inay doorashadu ka madax bannaan tahay xukuumadda uu hoggaanka u yahay oo ay ku xiran tahay guddida doorashooyinka ee jamhuuriyadda Soomaaliland taasina ay shaqadeedii waqtigan xaadirka ah sii wadato iyadoo xukuumaddu xilki ka saarnaa ay gudatay oo u shubtay kharashaadkii ay u baahnaayeen ee shaqadan ballaaran ku geli lahaayeen qodobka 4 ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diirada saari doono ayaa ah siyaasadda arrimaha dibadda oo diblomaasiyiin firfircoon ay soo hooyeen guulo wax ku ool ah siyaasadda arrimaha gudaha iyo nolosha aasaasiga ah oo ay horumar la taaban karo ka sameysay xukuumadda uu hoggaanka u yahay waxana ay noqon doontaa khudbad sanadeed aad u saameyn badan taasi oo ay dhegaha shacabka Soomaaliland si weyn u sugayaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed